halganka iyo shirqoolada tirada badan ee reer galbeedka u dajiyeen dalka Soomaaliya ma ahan mid lagu soo koobi karo barnaamij daqiiqada soconaya sidaasi oo kale halganka loogu jiro shidaalka Soomaaliya ma ahan mid ku eeg Kenya ee waxa tartan dheer u soo galay shirkado badan oo dalkaasi Mareykanka iyo Norway ka jiray xilligaasi shirqoolkii reer galbeedka uu u dajiyay burburintii qaranka Soomaaliya waxaa lagu soo afjaray shir ka dhacay 29kii bishii November 1989kii filla Soomaaliya shirkad laga leeyahay dalkaasi Mareykanka oo lagu magacaabo Kanoka oo ka shaqeynaysay howlaha shidaalka iyo gaaska ayaa waxay la kulantay Maxamed Siyaad Barre waxayna u gudbiyeen heshiis qoraal ah ay ku sheegayaan inay muddo 20 sano ah ay shidaal ka soo saari doonaan goobo ku yaalla Waqooyi Bari waana halka maanta loo yaqaano Puntland sidaasi oo kale wuxuu heshiiska qeexayay in muddadaasi 20 sano ah in ay Soomaalida waxba ku yeelan doonin saami xitaa wakiil ama qof Soomaali ka socda uusan iman karin meelaha ama rugaha laga qodayo shidaalkaasi haddaba si heshiiskaasi loo waafajiyo xeerka caalamiga ah ayuu Maxamed Siyaad Bare wuxuu warqadii hor dhigay xafiiskii gariiqaanka guud waxaana xafiiska laga codsaday inuu ka tala bixiyo waxa shirkadaasi codsanayso muddo gaaban kadib gariiqaankii dowladda wuxuu Maxamed Siyaad Bare u gudbiyey talooyinkani wixii dhulka badaha iyo wabiyada laga soo saarayo ama lagu aasayo in ay tahay waajib inuu aqoonyahan wadani ah uu goobjoog ka ahaado halkaasi sidaasi darteedna heshiiskii shirkadda Kanogo inuu yahay mid dhagar ku dhisan haddaba is-araggii labaad Maxamed Siyaad Bare iyo wakiilkii shirkadda Kanogo Mr. Raymond ayaa mar labaad ku wada kulmay xaruntii madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Siyaad oo ka shidaal qaadanaya taladii gariyaqaanka ayaa hadalkii qaatay wuxuuna ka codsaday wakiilka Kanogo laba arrimood midda koowaad goobta ay wax ka baarayaan inay ku sugnaadaan aqoonyahanno Soomaaliyeed midda labaad in Soomaalida ay yeeshaan saami gaaraya 400% haddaba sida taariikhda ku xusan iyo xogo kala duwan oo la helay ayaa sheegaysa in wakiilkii shirkadda Kanogo Mr. Raymond uu ka biyeediyay codsigii Maxamed Siyaad Bare daqiiqado yar kadib markii la ismari waayay ayaa Maxamed Siyaad Bare wuxuu galkii heshiiska ku jiray indhaha ugu dhuftay wakiilkii shirkaddaasi wuxuuna amar buuxa ku siiyey inuu isaga baxo dalka wuxuuna Maxamed Siyaad Bare dhagta ugu shubay wakiilkaasi Soomaaliya Soomaali baa leh oo Kanoka kuma amar taagleyn karto dhinaca kale qof goobjoog ka ahaa shirkaasi ayaa wuxuu sheegay in wakiilkii shirkadii Kanogo uu u muuqday inuu ka awood badan yahay Maxamed Siyaad Bare una muuqday madaxweynaha Soomaaliya uu ku hanjabay we will pull out the plug in dowladdii Maxamed Siyaad Bare korontada laga jari doono si degdeg ah shirqoolkaasina wuxuu u dhacay sidii loo yiri haddaba markii 1991-dii dagaal qaraar uu dhex maray ciidamadii Maxamed Siyaad Bare iyo UACD oo markii dambe loo bixiyey UIC waxay sababtay in shisheeyihii ku noolaa dalka guud ahaanba ay isaga baxaan laakiin shirkadii Kanoga meelna uguma dhaqaaqin dalka oo waxay ku sugnayd xarunteedii oo ku tiil kilomitir 6.